xubnaha ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kormeer ballaaran ku soo kala bixiyay xarumaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar iyo waliba xarumaha dawliga ee dhismayaashooda ay haatan ka soconayaan gudaha magaalada Caynabo. xubnahan xildhibaanada habeenkii xalay ha soo gaaray gudaha magaalada Caynabo isla markaasina ay ka mid ahaayeen xildhibaan Aadan Tarabi Ogle, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaali iyo xildhibaan Qoor ayaa kormeerka saaka ku tagan xarumaha dawladda ay ku wehelinayeen barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynabo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, mas'uuliyiinta ururka haweenka qarankeena ee gobolka Saraar iyo xubno badan oo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. waxayna kormeerkooda ugu horreyn bay ku tageen dhismaha jeelka weyn ee magaalada Caynabo kaasi oo haatan dhismihiisu dhamaaday, waxaana marxaladii kala duwan ee dhismaha jeelkan uu soo maray xildhibaanada uga warbixiyay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo tilmaamay in jeelkan ay dhismihiisa iska kaashadeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, maamulka heer gobol iyo degmo. waxaan runtii aanu joognaa hadda jeelkan intii markaan ugu talagalay hadeerto ee awoodeedu ay gaadhay waanu dhamaystiray. waa laba hool oo ragga iyo hool dumarka iyo xafiisyadii kala goyskii dhexe baraagihii biyaha. marka runtii waxaad moodaa inuu jeel weyn yahay oo wax walba laga dhisan karo, guryo fara badan oo sabadaayo wax badan laga dhisan karo. marka runtii waxaanu isleenahay meel wanaagsan baa ayaad gaarsiiseen, duruufaha iska adkaa iyo awoodda waxay isneed waqti dheer ugu qaatay. marka ilaahay mahadii waxaan rajaynayaa ilaa bisha 22keeda inuu furmo xildhibaanada baarlamaanka ee waqti baarlamaanka socda. waan ku soo dhaweynaynaa jeelkan dadkooda ay dhiseen iyaga laftooda fogaad ka ahaayeen ay qaybtiisa ay ku lahaayeen. inta kadib waxay xildhibaanadani ay kormeerkoodan ku tagan cisbitaalka guud ee magaalada Caynabo, waxaana shaqada cisbitaalka iyo duruufaha ku xeeran bay uga warbixiyay maayirka magaalada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan iyo maamulaha cisbitaalkaasi Dr. Yuusuf Ahmed Cali Ardo. waxayna ka xogwareen baahiyaha kala duwan ee cisbitaalkaasi ka jira, iyagoo sheegay in haatan uu socdo dhismaha geed lagu wareejinayo cisbitaalkaasi kaasi oo kharashka ku baxay ay bixiyeen koox qurbo joog oo lagu magacaabo Badbaado. sidoo kale waxay kormeerkoodan ay saaka ku soo mareen dhismaha guriga gobolka oo haatan qabyo ah, iyadoo halkaasina uu marxaladaha dhismaha gurigan uu soo maray uga warbixiyay xogayaha fulinta gobolka Saraar Caawil Axmed Beeraye oo sheegay inay si iska wax qabsaa ay dhismahan ay ku dhisteen shacabka ku dhaqan gobolka Saraar. ugu dambeyntiina waxay xildhibaanadana ay socdaalkoodan ay ku tageen saldhigga dhexe booliska ee magaalada Caynabo kaasi oo muddo 13 sano qabyo ahaa, waxaana saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Saraar halkaasi xildhibaanada ay ugu soo bandhigeen baahida loo qabo in la dhiso saldhiggaasi, waxayna soo tuseen qalab kala duwan oo loo adeegsado goynta iyo xaalufinta dhirta qoyan kuwaas oo ay ku soo qabteen howlgallo ballaaran oo dhawaan qaadeen. ugu dambeyntiina xildhibaanadan ayaa ka warbixiyay kormeerkan ay saaka ku soo mareen goobahan kala duwan, waxayna sheegeen in ujeedada socdaalkoodu ay ahayd xogaan noqoshada baahiyaha kala duwan ee qabaan shacabka soo doortay. waxaana ay sheegeen shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay wax badan qabsadeen isla markaasina balse baahida ugu weyn haatan gobolka ka jirta ay tahay dayaca ka muuqda dhismaha saldhigga dhexe ee booliska iyo weliba in la kordhiyo tirada ciidanka booliska ee ka howlgala gobolka Saraar. waxayna baaq qulul ku jeediyeen in wax laga qabto sidii loo dabooli lahaa baahiyahaasi. waa ilaah mahadi yani waa qurux aad iyo aad u qiimo badan oo aan filayo inaanay yani gobolay hore uga dhacday aanay jirin gobol iskii isagu u samaysa xabsigiisa. markaasi waa mid aad u qaaliya taariikhdana gelaya ogaada horta markaa waxaagana haddaan sheegan dee cidi kuu sheegi mayso. inaynu sheegano yani waxqabadkeena ilaahay wuxuu ku yidhi wax qabso anaa wax kula qabtay. bini'aadiguna waa caynka markaad adigu wax qabsato inaanu qofku kugu soo dhiiranayaa. sidii shalay barasaabkuba sheegay haddaydan meelaha qaarkood saldhigyo u helin inaydan u taagelaynin, sidoo kale Saraar oo ay ka mid tahay waridaadoo kale haddaan meelaha saldhigyo bilayso wax idinka sii caabiya aydan u helin inaydan u taagelaynin. arrinta kale runtii xusidda mudane waxay tahay saldhigga dhexe ee gobolka wax yaab leh. saldhigga waxa haysta waxaan xusuustaa anigu 94-95 maran koox wariyaal keenay anigoo markaa saxaafadda ka shaqeeya waanu ka qabanay
media dhintaan ka qabanay baan xusuustaa ilaa imika weynoo dhismilaaya arrintaas waxa weeyaan waa nasiib darro weyn meeshana haddaan abnigu cagaha inoogu taagnay waxa kale wadi kari mayno runtii kastaba ha ahaatee socdaalkan ay xildhibaanadani ku yimaadeen gobolka Saraar ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa xildhibaanadii ka soo baxay gobolkani ay ku soo gaadhaan magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar jaamac Baydacade Caynaba News Caynaba